gudoomiye kuxigeenka xisbiga mucaaradka ee ciidda gobolka Togdheer Fuad Fure oo uu warramayay Tvga Badacas ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeeray gudida difaaca maamulka Puntland waxaana uu yiri sidaa nimankan reer Puntland ee gudida difaaca ku sheega wixii difaacayaan aan la aqoon ee gudoomiye Faisal Cali Waraabe ku sheegay inuu ahaa basaas ma ahayn basaas faisalada kulli uma jawaabo dadka hadallada ku hadla faisal waa la garanayaa ciddii basaas ahaan jirtana waa la garanayaa maalin meel uu cid ka soo basaasay Soomaaliland wax dhaafsiisan oo Faisal Cali Waraabe uu ka hadlay mar keliya ma jirin Soomaaliland basaas ma ahaan jirin umana jawaabo dadka noocaas oo kalaa qolada Puntland noocaasna intaa waxay ku doonaysaa inay xaaladaha ka sameyso kamana samayn kartaa gudoomiye Fuad Fure oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in aan gobollada bariga Soomaaliland aanay weli gaarin dowladda madaxweyne Muuse isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biix Cabdi waxaan leeyahay maanta mudane madaxweyne markii madaxweyne ka horreeyay Sinaayo xukuumaddiisu galbeed bay awood saartay gobollada galbeedka ay awood saartay gudoomiye gobollada bariga xaggiisa u soo jeeso halkii xukuumadii hore wadadii xukuumadii hore martay bal ka soo yaro leexo gobollada bariga soo yaro jilaab aan leenahay madaxweynahana oo hadday hay'adii tahay hay'ado badan imika hadda hay'ado badan oo xagga bariga ay markaa imanayay dib baa loo celiyay adigu berberaya wixii ka sheegay dowladdu kusoo koobantay ee madaxweyne madaxweyne iyo xisbiga xaakumka ugu dhan taladiisa ma waxa noqotay gobollada galbeed gobollada bariga maanay cid balahayn cid u hiilisaba maanay lahayn waxaan leeyahay usoo jeesta gobollada bariga hadday tahay mushaaradii beeraha hadday tahay mushaaradii horumarinta hadday tahay maalgelintii hadday dhinac walba tahay way ka ardhan yihiin haddana gobolka Togdheer imikaad eegto dayacaad ugu weyn ba dhinac walba ka haysata xagga ikumkii xagga dowladda kasoo gelayay marka hadda galbeed un wadadii horaha marine ee bulwadada ka soo leexda oo soo jaleeca gobolada bariga. Magalada Burco.